ku soo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar mobaylka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo talaadaha khudba xasaasi ayay noo soo socdo fadlan nala joog ku-xigeenka baarlamaanka federaalka soomaaliya muuday oo ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo ka dhan ah xildhibaanada qaar islamarkaasina maanta si weyn ugu hanjabay xildhibaanada qaar guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya master cabdiweli sheekh ibraahim muuday ayaa si adag uga hadlay kulamada golaha shacabka oo mararka qaar u baaqda kooram la-aan marna ku sigta inuu gebi ahaanba baaqdo islamarkaasina xildhibaanada intooda badan ee gudaha magaalada muqdisho iska jiifaan islamarkaasina shaqo culus baarlamaanka ay ka socotay islamarkaasina ay soo xaadirin guddoomiye muuday ayaa xildhibaanada ka hor sheegay inay ceeb ku tahay inay soo xaadiri waayaan kulamada golaha islamarkaasina hadda kadib arrintaasi uu guddoonka u adeegsan doono xeerxoosaadka waxa uu ka qabo islamarkaasina gebi ahaanba sharciga la waafaji doono shirkii baarlamaanka ayaa maanta jiray haddana kooram la-aan ayuu u baaqday xildhibaanadiina magaalada ayay joogaan waa arrin ceeb nagu ah hadhow yaan la is eedin xeer hoosaadka ayaan si isticmaali doonaa ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdiweli muuday guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray afar saac barqanimo ayaan halkan soo fariisanaynaa haddii aad soo xaadiri weysaan hal saac ayaan idinku daraynaa haddii la idin waayo magacyada ayaan yeelinaynaa hadhow maxaa magacayga loo yeeriyey yaana la dhihin ayuu yidhi ee halleys ixtiraamo si kastaba ha ahaatee muuday ayaa ugu danleyn markaasi oo baarlamaanka federaalka soomaaliya markay hadlayaan warbaahinta ee duubaan islamarkaasina qof walba uu leeyahay hebel iyo hebel muusan imaanin islamarkaasina asigoo gurigiisa ama hoteelkiisa iska jiifo ayuu ka arkayaa warbaahinta magaciisa oo la yeelinayo islamarkaasina la ihbinayo hadalka guddoomiye muuday ayaa kusoo aadaya iyadoo xildhibaanada golaha shacabka aysan badanaa sida sharciga ah ay usoo buuxin kooramka kulamadooda caadiga ahi waxaana xusid mudan in sharciyo badan oo dalka muhiim u ahay ay hor yaalaan golaha federaalka soomaaliya ee heer dunyada sidoo kale calansida media ayaa ogaatay in labadii kulan ee u dambeeyey golaha shacabka federaalka soomaaliya lagu furay tiro ka yar inta sharciga u ah in lagu furo fadhiga golaha kulamadaasi ayaa kala dhacay sabtidii lasoo dhaafay ee afartii bishan iyo isniinta maanta ahi sida sharciga qabo fadhiga golaha shacabka waxa uu ku furmi karaa ugu yaraan 139 mudane balse kulamadii u dambeeyey waxaa caadi noqday markii uu shirka guddoomiye cabdiweli muuday in kulanka lagu furo tiro aan buuxin kooramka oo ay ka yar yihiin 139 sharci ahaan si kastaba ha ahaatee muuday ayaa yidhi inaan annaga soo fadhiisano subax kasta islamarkaasina hoteelada iska jijiifaan yeeli mayno xeer hoosaadka sharciga ayaan la tiigsanaynaa islamarkaasina magacyadooda ayaan warbaahinta ka sheegaynaa dhinaca kale xog xasaasi ah ra-iisul wasaare khayr oo xil sare u magacaabay mas-uul ay isku dhaceen taliyaha nisa islamarkaasina fahad yaasiin qaarkood bay hore isku dhaceen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali kheyre ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabay maareeyaha mashruuca aqoonsiga qaranka mukhtaar xuseen maxamed qooraanseeye ayaa loo qaatay ama loo doortay inuu noqdo maareeyaha mashruuca aqoonsiga ee qaranka islamarkaasina uu soo saaro ID-ga waddanka si uu usoo dhiso hay-adda aqoonsiga qaranka national ID isagoo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha khayra wasaaradda amniga gudaha iyo federaalka iyo guddiyadii dhisnaa ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare khayre mukhtaar ayaa horay ugu tegay hay-adda nisa oo uu ka ahaa madaxa IT markii ay isku dhaceen taliyaha hay-adda nabadsugidda nisa iyo sirdoonka qaranka fahad yaasiin isagoo haysta dhalashada dalka norwayn sida ay sheegayaan warar laga helay islamarkaasina horey loo daabacay ninkan mukhtaar lagu magacaabo ayaa hadda kor waxaa la sheegay in sir badan uu la fakaday islamarkaasina lacag xataa ay ku jirtay islamarkaasina iminka loo magacaabayo IT-ga qaybta national ID islamarkaasina la doonayo in wax badan doorashada laysku digmarsiiyo waa haddii ay doorasho dhacday horey ayaan u tabinay in ninkan uu hay-adda nisa uula goostay naqshad badan islamarkaasina sirta qaranka hase ahaatee farmaajo ayaa yidhi ninkan waa u baahannahay sidaasi ayaana maanta lagu magacaabay isla kheyre ayaan ku jirnaa mar kale kheyre oo la kulmay midowda yurub xilli uu jiro cadaadis la xiriira doorashada dalka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka midowda yurub ee soomaaliya u fadhiya nicolas xilli uu dhowaan kasoo laabtay safar maalmo qaatay oo ku jooga waddanka qatar shalay ayuu xasan cali kheyre kasoo laabtay dooxa iyadoo ay halkaasi kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya saan wararkayna hore ugu sheegnay inkastoo kulanka uu la yeeshay maanta nicolas berlanke uusan ahayn mid horey loogu warqabay ayaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya soomaaliya waxaana ugu waaweynaa arrimaha doorashooyinka oo ay dood badani ka taagan tahay oo siyaasadda dalka hawada ay taagan tahay calansida media ayaa ogaatay in ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo sidoo kale safiirka midowda yurub kala hadlay arrimo kale oo ku saabsan dib u habeynta amniga iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta ee heer fiican lasoo gaarsiiyey islamarkaasina gabagaba maraya
kulanka labada mas-uul ayaa ku soo aadaya xilli shalay uu baaqsaday shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada muqdisho ugu furmi lahaa, waxaana si cad u diiday ka qaybgalka shirkaasi labada mas-uul ama labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo saluugsan sida ay baarlamaanka u meel marinayaan matalaadda gobolka Banaadir. Meesha beesha caalamka ayaa dowladda ku cadaadinaysa inay madaxda maamul goboleedyada heshiis kala gaaraan arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina la joojiyo go'aanada ay qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa sidoo kale dhowaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaga oo ka codsaday in la joojiyo kulamada baarlamaanka ee lagu ansixinayo qodobada doorashooyinka ilaa xal siyaasadeed ay ka gaarayaan dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Dowladda Qatar oo doonaysa in Professor Afyare Cilmi loo magacaabo ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya 8 bil u harsan tahay madaxweyne farmaajo si waddanka Soomaaliya doorasho ugu dhacdo dagaalka sokeeyana looga badbaadiyo waddanka xilli fashil badan uu jiro dhinaca nabadda nolosha iyo doorashooyinka arrimahaasi. Si kastaba ha ahaatee, xog ay heshay calan sida media ayaa waxaanu ku ogaanay in maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa waddankaasi Qatar, islamarkaasina ay dowladda Qatar ay doonaysa in halkaasi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrus Casil islamarkaasina kadib markii ay muddo kasoo wareegato isku soo sharaxo xilka, hase ahaatee dowladda Qatar ay radoonaysa in madaxweyne farmaajo Fahd Yaasiin sii wada shaqeeyaan xilli muddo 10 maalmood uu magaalada Dooxa ku sugnaa. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayay dowladda Qatar ku qancinaysay inuu iscasilo sida ila xog ogaal ahay nooga xaqiijiyeen dhankaasi Dooxa Qatar oo maalmaha soo socda la ogaan doono go'aanka Xasan Cali Khayre, isla markaasina laga dareemi karay shalay markii uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markasta kusoo laaban jiray dalka, isla markaasina in yar ayaa soo dhaweyn jirta, hase ahaatee shalay ayaa waxaa laga dareemi karay soo dhaweyntiisa xildhibaano aan weligeed hore usoo dhaweynin, isla markaasina garoonka soo buux dhaafiyey, sidoo kale dhalinyaro aan mas-uuliyad haynin, isla markaasina qaarkood xafiisyada ka shaqeeya ayaa soo buux dhaafiyey. Taasi ayaa waxaad moodaa tii lagu macsalaamay lahay ama safarkii ugu dambeeyey oo asigoo xil haya oo dalka kusoo laaban lahaa lagu macsalaamaynayay, isla markaasina garoonka soo buux dhaafiyeen dadweyne. Dowladda Qatar ayaa doonaysa in Professor Afyare Cilmi badbaadiyo dowladda nabad iyo nolol si waddanka qalalaaso ugu dhicin iyo heer doorasho loo gaarsiiyo, isla markaasina oo xilliga kusii dheereysto madaxweyne farmaajo. Taasina horey aan u sheegnay in sabab oo uga dhigo ra'iisul wasaarihii ayaa iscasili, isla markaasina maamulka filla Soomaaliya waxay u baahan tahay in waqti la siiyo si ra'iisul wasaare buuxiya booskii uu ka baxay Xasan Cali Khayre loo soo bedelo. Professor Afyare ayaa bare jaamacad ka ah ee ku taala magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, ahna khabiir dhanka siyaasadda ku takhasusay, iyadoo wararka magaalada Dooxa lee saddex maray in arrinkaasi uu welin oo weli aqbalin Professor Afyare, isla markaasina macquul ay tahay in lagu adkeeyo lacagna la siiyo maadaama oo iminka jaamacad ka yahay mar haddii jaamacad bare uu ka yahay mar haddii uu ra'iisul wasaare noqdana caan uu sii noqon doono, isla markaasina siyaasaddiisa ee dhinacaasi aad u sii horumari doonto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidaas oo kale u iftiimiyey CC Shakur, isla markaasina sheegay ama ka digeen xukuumadda iminka jirta aan la bedelin. Maxaa ka jira inuu socdo qorshe xukuumadda lagu bedelayo? CC Shakur oo qorshe halisa isla markaasina fashiliyey sirta ka dambeysa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame oo ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka golaha shacabka oo uu sheegay inay wadaan qorshe ay xukuumadda ku bedelayaan, taas oo macnaheeda tahay xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre sida aan warka ku sheegnabay. Mar haddii aan hore u faafinay in ra'iisul wasaare Khayre uu Qatar ay kusoo cadaadisay inuu iscasilay, isla markaasina wax allaale iyo wuxuu doono la sii doono, isla markaasina isku soo sharixi doono xilka, ayaa maalmahan waxaa socdo cadaadis xooggan oo guddoomiyaha golaha shacabka ay doonayaan in halkaasi isbeddel lagu sameeyo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ayaa shaaciyey in guddoomiye Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee Cabdiwali Sheikh Ibraahim Muudey ay wadaan muddo koror si hor leh, iyo in xilligaani la bedelo xukuumadda Soomaaliya oo ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaamiyo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay in muddada 4 bil ee u hartay inay ka shaqeeyaan sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ahay oo waqtigeeda ku dhacdo. Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ayaa intaasi ku daray haddii ay ka gaabiyaan dadaalka laga sugayo inay soo bixi doonaan cid kale oo buuxin doonto booskooda, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu dhiirigelin mudan yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo dhankiisa dadaal xooggan wada. Mursal iyo Muudey muddo xiloodkoodii 4 bil ayaa kaliya ayaa ka harsan halkii uu waqtiga kaga lumi lahaa muddo kororsi, iyo in xilligaani xukuumadda la bedelo waxaan u haboon, ayuu yiri
in ay waqtigooda geliyaan sidii loo qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay si nabad ah xilligeeda ugu dhacdo. Haddii ay kaalintooda gabaan, cid kale ayaa kol aan dheeraynba buuxin doonto. Waxaa dhiirigelin mudan, ayuu yiri kaalinta guddoomiyaha aqalka sare, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo marar badan si adag uga hadlay xaaladda dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay guddoonka golaha shacabka uu kulan gaar ah la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyaga oo ka wada hadlay doorashooyinka dalka ka dhacayo. Dhinaca kale, odawaa xildhibaan odawaa oo jawaab kulul ka bixiyay shacabkii lagu rasaaseeyay magaalada Muqdisho, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen odawaa ayaa cambaarayay tallaabadii ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida sharci darro ay rasaas ugu adeegsatay inay ku kala eriyaan bannaanbaxyadii kasoo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay taalada darajirka Daarsoon ee degmada Boondheere. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawa ayaa sheegay in waxa laga xumaado ay tahay in dowladda ay u adeegsato rasaas dad shacab ahi oo si nabadgelyo ahi ugu bannaanbaxayay, halka dadweynaha madaxweyne farmaajo uu bannaanbaxa lagu waardiyeeyo digniko, halka kuwa kasoo horjeeda loo adeegsado rasaas. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu waxa uu yiri, suuragal ma ahna in dadweynaha madaxweyne farmaajo u soo bannaan baxay in gaadiid ciidanka lagu waardiyeeyo kuwa cabashada muujiyana lagu weeraro rasaas aad u xoogan. Wuxuu ku baaqay xildhibaan Odawa in si degdeg ah xorriyadooda loogu soo celiyo dadka sida sharci darrada ah ilaa iminka ugu xiran oo uu ka mid yahay Cusmaan Cariif guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis, kaasi oo xalay la sii daayay kadib baaqa Odawa. Dibadbixii shalay ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa bilowga kacdoon baaxad weyn oo ka dhici kara magaalada Muqdisho. Farmaajo isku dayo inuu xilka kororsado, waa haddii uu xilka kororsado bannaanbax aad u weyn ayaa halkaasi ka dhici doona. Waxaana jirta cabsi xoogan oo arrintaasi ku saabsan oo ay qabto filla Soomaaliya haddii ay mar ku darsadaan xilkooda. Waxaa macquula 3 milyan oo Soomaaliyeed haddii laga gooyo 1 milyan, 2 milyan oo Soomaaliya kasoo horjeeda filla Soomaaliya haddii ay bannaanbax isugu soo baxaan, xataa haddii la rasaaseeyo in aysan ogolayn islamarkaasina filla Soomaaliya ugu gali doonaan madaxda filla Soomaaliya.